Köşede sığma halin lanı, pişerim optini. himilaha uu hirgashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa noqotay tayeynta nidaamka imtixaanaadka qaranka sidaasi darteed agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo hubinaya habsami u socodka qorshayaasha lagu tayeynayo qaabka imtixaanaadka iyo sidoo kale guud ahaanba kobaca iyo horumarinta waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu kormeerkii imtixaanaadka qaranka ku soo gaalaa bixiyay gobollada bariga Soomaaliland isagoona agaasime axmed abakar noqday mas-uulkii u horeeyay ee imtixaanka shahaadiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaarsiiyay deegaanka Tukara isagoo naagaasima Axmed Abakar warbixina kala duwan ka dhageysay goobaha kala duwan ee uu kormeerka ku maraayay oo uu kormeerkiisa nidaarnaa wuxuu ogaal noqoshada goobaha uu ka socday imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland wadanaagaasime waxaanu kuleena ku soo dhawow goobta dugsigii sare ee Sheekh Ibraahim oo ay ku galayaan 19 fasal kolle waxaa warbixinta la ho ka warbixin doona insha Allah doomiya goobta goobtana xaqiiqatan waxa ku faraxsanahay inay la joogaan oo goobtan uu joogo mas'uulaad u degan oo waxna dhaafayn waxna dhimin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iskuulada halkan la jooga waa 12 iskuul 12 ka iskuul oo qaarkood hal fasal aanu hayo qaarna aan laba fasal u hayo laba iskuulna aan mi saddex fasal u hayo 19 fasal baa ku jira tirada ardayda markaan isu geeyo 12 fasal bay noqon lahayd 20 fasal bay noqon lahaayeen laakiin saddex class oo hoolal waaweyn ayaan min 4 ku kala biiriyay jaabajaabaha si ay u dhameystirato waa dhismayaasha iskuulka ka jira 19 fasal ba sa iskuuladii aan wateena waxa isla noqon lahaayeen 20 fasal 20 fasal si aan markaa xal ugu helo 19 ka aan ugu fariisiyo iskuulada jaabajaabada ahaa 4 arday iyo 5 arday iyo 6 arday ahaa meelan ku dardaray hoolo lahaa 12 iskuul iyo 19 fasal ayay ka kooban yihiin halkan waxaan ku hayaa ardaydii mobilka aan ku qabtay waxaan qorayaa magaca ardayga iskuulka uu yahay roll numberkiisi iyo maadada ka cancel gareeyay mobilka iyo maadada ardaygaasi ma leh laakiin wixii dambe sidiisa caadiga ahayd ayuu isaga gelayaa waxaan kuma dhaafayno sharciga wasaaraduna soo fartay agaasimaadna soo fartay baan sidiisi u fulinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi waa la tartamayaa waa la isqiimeynayaa laakiin lama doonayo deen lagu soo baxo been iyo khiyaamo lagu soo baxo ma ardayga soo gudbiyay shahaadada naga qaadanaya Soomaaliland gudaheedana deen wax tar ka yeeshaan doonna caalamka markuu tagan in la tartamo bulshada kale caalamka inuu baahanay haddeenu soo saarno markaa dadan tayadii lagu talagalay lahayn waxaa noqon doonta markaa qofkaasi qoranka dhan buu dhibaato ku noqonaya mustaqbalkiisiba ayuu isagu mushkilad ku noqonaya waayo qofku dee imtixaanka uu qishi karaya darajo sarena uu keeni karaya laakiin hadda mustaqbalkii noloshii horumarkii ma qashi karayo marka qofka intaanan khiyaameynin wasaarad ahaan waxaa naga go'an horta inaga ardayga wax la soo baro oo si kalsooni wax loo soo baro oo waxbarasho tayo la soo baro markuu imtixaanka yimaadana si wanaagsan loo qiimeeyo ardaygii markaa aan waxba soo baranin ama aan soo dadaalin dee waxa weeyaan mar labaad dib ugu noqdo fursad la siiyo ayay wasaaraddu diyaar u tahay xagga tayada wasaaraddu runtii culays badan bay sanadkan saartay waa la sii kordhinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo kii bugaagta qeybiyey ujeedada bugaagta waxay tahay ardayga la siiyo inuu buuggiisa akhristo muddadii bugaagta la bixiyey iskuulada dowladda arday fara badan baa runtii soo bedelatay waxaa waqti isu helay markaa macalinkii iyo ardaygii waa waqti ay isku fahansiiyaan wax isu sharaxaan markaa helay ardaygii wuxuu jaan isu helay markuu guriga joogo inuu buuggii akhristo labada arday walaalaha dhib markii hore buugga isku qabsan jiray ama waqtigu ciidhi ku ahaan jiray maanta alxamdulilah wuxuu jaan soo haystaa ardi kasta inuu buuggiisa haysto dhanka kale agaasimaha axmed abakar isagoo ku sugan magaalada burco ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsiga xaafadda caaqil yar ee magaalada burco oo ay xaafaddaasi baahi weyn u qabtay xaafaddu iskuulka dahayaddu waxay noo sheegtay inay dhowr galaas dhisayso aan galaasada imika ay waddo oo ay nooga warantahay inay dhowr galaas dhisayso iskuulkan u baahanay inayada si gaar ah waxaan uga codsanaynaa inay iskuulka noo ballaadhiso annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna oo hay'adda NRC ay tahay xaafadda hay'addu Halbowlaha oo jingada u dhistay oo ADB gii koobaad ee mulkiyad loo sameeyaano anagu ka tirsanayno inaynu nahay oo iyadu noo qabatay hay'adda Norwegian Refugee Council NRC beeska Soomaaliland gaar ahaan xafiiska Burco isaga oo tixgelinaya
باهدا بلارن كشرتا عقليرة إسلامر كانا لا تشدي وسارد وحبرشدا هالودينا ده قبل كتقدر أقسمها جود هيد NRC وحماتها هلك ده يحدقي ساعة سكول ككوبن لبكلاس حفيز استور كيلو كذين لها إن أجب ك وحبرشدا يوم مسؤوله إن هلك عقليرة أو أحرنه نهانتي أذوق باهن حق وحبرشدا هون أنا أقتشرين وح إن سكول أو أيلا ضحي لكن أقتشري اسمع أنا أقتشرين أردنا وحكم برانستي ميلة تمبريرية نهانتي أرد ألف ربضاني أيانو مركا إنه أجاني إن إنا يتهي إن مدنانتو كواد أي سينيسو إن وصارد وحبرشدا إن مدنانتو كواد سينيسو إن نهانتي لا شقيه عقليرة إسلام مركا إن أنا قلنا إنه شقوين كهرة هيد كقبطة كوجات إن باه بلارن كشرتو إن IDB عقليرة شرفي إنه إن هالكم كده حدقي إنه سكول كهرةي إنه عيسىها إبراهيم رجعها لقدر سيا حافظ عقليرة ورنتي نصيبي ولا تمانت إن يوم رجع حدقنه ونبه هنيد إن ما رحتي سكول كائن لوريسو إن وزارة وحبرشدة ورنتي أنت كسر شقيسي وانكو أمانة يا سيدو كلو حني يجنا وقوم هاد نغية هيد NRC ورنتي قبل كتير كوطة المشاريع ونكسن وجدوين كلوه كان يروح برشدة وحيت يسوي بتكلم كن ولي أوه هلا منك فرصتي حق ولهين يروح برشدة إن هيد NRC ونجع عاوزين منك هاد اسمها سكول كلو هذا فصل يحفيز ككوكو ورنتي وانكو مقعد نغينا حنادين بلقادنا هدي أرضي فربضنا سكول ككنتان inta kala soo baahayna xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ba ku darisay agaasimaha waxa uu beeniyay wararka sheegayay in dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo soo wareejinayo in lagu dhiso dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qaraweyn dhammaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland Sool Sanaag Togdheer ila Salad anaga runtii wasaaraddu ah ee qorshaha runtii inta badan jiro de waxbarashada lagu qorsheynayo qorshayn sanaa wajiro hadana jajaban oo qaybo sabaysan iskuulka burcay rati hadalkiisu batay waxa weeyaan de propaganda suuq la geliyo jirta in laga soo wareejinayo marka mar laada bulshadu ugu celiya iskuul burca oo qorshaysnaa lagu soo wareejinayo argiisa laga dhisiya min jiro laba iskuul oo farsamada gacanta ee loo nahamid waa iskuulka farsamada gacanta Hargeysa oo shaqeeya iyo iskuulka farsamada gacanta burco shaqeeya labadoodu way noo shaqeeyaan kabruu oo iskuul runti weyn wuxuu baahan yahay dayactir iyo qalabayn far badan ee wasaaradda muhiimadda koowaad runti yahay xukuumadda ila madaxweynaha markoo horeysa dhaqaale loo helo wala dayactiraya kan Hargeysa saaleegisna balaarin dayactir buu baahisna saasi leeyahay laakiin ma jiro mashruuc jira oo ku qorsheysnaa anuu intaan ogahay ama wax la kala seexdo ilaa burca laga dhisiya farsamo gacan iskuul oo loo wareejiyay Hargeysa runti ma jiro waa intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Soomaaliland mudane Axmed Abakar iyo sidoo kale wafdigii ballaarnaa uu hoggaaminayay ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool isagoona halkaasii kormeerkiisa ka sii waday halka waxaanu isugu nimi wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda waxbarashada oo u socday iskuulkan oo ahaan jiray gobolkii meeshii gobolku ahaan jiray laga dhigay iskuul looga faa'iideeyay dadweynaha xaafadan ayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu hore loo dhagaxday laakiin maanta wuxuu ka hadlayaa qorshihii iskuulka lagu dhisi lahaa marka waxa kale ina la jooga gudoomiyihii gobolka oo isna iskuulkan aad iyo aad u daneynaya san loo socono magaalada Soconda oo magaalo weyn magaalada koraysa ardayda runtii aad iyo aad u farabadan tahay iskuulada dawladduna in xaafad kasta iskuul dawladeed ku yaalo runtii waa mas'uuliyad dawladda iyo wasaaradda waxbarashada saaran xaafadan marka eeriyadan oo dhan ma laha iskuul dawladeed ma laha marka sababta xaruntan gobolka lagu wareejiyay waxbarashada wax weyn in bulshada lan ku degani ay helaan iskuul dawladeed oo runtii ay ka faa'iideystaan waxbarashahan marka bishaaraysan wadnay hawshan waxaan u soconay kale kormeerka guud ee gobolka intixaanaadkan u soconay
ونصوت مردنا إسكولي هدول له. يا بها سنة كان كل عصبة امتحان كشهادة جاية سومال الآن وح كم يدها وزارة دوح برشاد يهرو مريت الصين إسكاي كمورية دا سومال الآن وكان تقلب لجو حك ما ينا يه إنترنت كي يسد وكلام موبايل لا دقش كفضو ضيع وح كلو سنة كان امتحان كشهادة جا كل عصبة كقيب قاعدة شدة يلعن انت امتحانات كي يرضي دي شق قرن يسد وكلام جاسمها جود وزارة دوح برشاد يهرو مريت الصين إسكاي كمورية دا سومال الآن وأي تاريخ طوق شين ونقد مسؤول كي هو رجع دقيدة دولة دجارسية دجان كتكرر. أقول عصبة سنة كرمتي بالعين شبرت السمالان وتحان كفري خطبات قيمة بدن كي تجدي تاسو ديري كل رتو نقطة عرضي ده يو سعر دي حفيز كي تحانات كورن تديري كل نقطة وأقول عصبة مركز سنة كان إن عرضي ده تكرق أو كم إذا عرضي شبرت السمالان وأحمله ما ملكم إذا حينو جالسي سمالان يكون هلام فرصة يكون قلان كا تحان كفيز لازم تجدد تاسو أنا كان ودي رجلي سين أنا وتحنا مركز عرضي ده سكرس وقف قادنا وأنتوا تبي سحر تانكا وحرنتي هذه سوتشي تي أرضي ده سوسي وحسيني إنه حبر شدة يدك الدجاج كتكرر قرنتي هاد نوصل ويانو ما هنقيو ويانا نقع عسني كم بيد مركز سكين دير الله سبيو رجع حكومة ده النهار كان بلن قاعد نوين ميساني دعسوم لو قدروا انتحانكا عندك شيء سرا وصل لو سمع لها تكرر إنه حكوا عصبة نظام كلوي لأن لي سنة كان انتحانكا ونظام عصري ها وح عصبة وعقلين تي الحوجي ولا دردر قلي أنا ما هنقي يا والدك يو معلمين تي أرضي ده ورنتي وعجلين تي فراب بندو سيردو سمايسي رنتي هيرك شيء قاتن رنتي امتحانات كي إنه هرنا وسيرد امتحانات كي عفيس كان امتحانات كرنتي لور لا تكي سنة امتحانات كلا غادي أنا واحد من ذي وكشرين وسوي فنانا لو غادي كشري سيدي يسكسي ونا سنة كنا امتحان كورنتي ودعي وقاتن آدي أنا ما هنقي agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha wasaaradda uga qorsheysan in macallimiinta ay tababaraan aanay ka tagin karin dugsiyada dawladda horta waajibka macallinka saaran macallinku waa shaqaale dawladeed weyn shaqo waajib karuntii saaran wax weyn number 1 arday dhameystiray waajibka xukuumadda iyo wasaaradda ku leedahay oo ardayga iskuulka dawladda dhigteen waxbaro saacadaha marka ugu qoran ama maalmaha ugu qoran iskuulka dhigayo maalmaha aan ahayn oo marka maalmaha cayiman oo siyaasadda wasaaradda uga taalo oo laga yaabo qofkii inuu meel kale ama iskuul dawladda ka dhigo haddii macallinku deeyo duruufaha isaga xirnaa badiyeen lacagta la siiyana yartahay inuu ma shaqo kale noloshiisa ku kabi karo marka taaruntii fasax uu yahay laakiin maalmahaas wax dhigayo inaanu ka tegin oo toos aan uga tegin maan ka hadlayaa kama tegi karee runtii macallinka ka tagay iskuul private tagay ka dawladda ka tagay runtii dee waa xukuumaddu iyo wasaaraddu waxay ku bedelan doonaa booskiisa macallinka lagu habboon isagana dee waxa magdhaba laga qaadi doonaa tacabkii la geliyey iyo haddii yahay macallin tababaray haddii kale booskiisa dee qof kaloo shaqaynayo geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in sanadkan ay wasaaraddu joojisay darajada loo yaqaano top 10 ka ay ku tartami jireen dugsiyada Soomaaliland runtii madaxweynuhu kaga dhawaaqay maalintii imtixaanka la furay waxaa la joojiyey oo siyaasadda wasaaradda uu shirku ansixiyay tahay top 10 kii la joojiyey top 10ku runtii waxaa laga yaabaa dadkii bilaabay iyo markii hore inay ahayd dhiirigelin waxbarashada la dhiirigeliyo ugu talagaleen laakiin markii dambe waxaa soo baxday in ay timaado in macallimiin si gaar ah looga hadlarto oo arday si gaar ah loo tababaro oo sidii loo jiray ciidamada si gaar ah u tababaran xagga militariga kale in 10 arday si gaar ah loo tababaro ama 20 arday iskuulka culays saaro si iskuulkan ay magac iyo sumcad ugu noqoto waa dhow dad fara badan iskuulka u soo galaan waxbarashada markay noqoto waxbarasho dhaqaale iyo ganacsi tartan kale aanay noqontay waxbarasho marka waxa sababta loo joojiyay wax weyn iskuulkii waxa la leenaa iskuul gaar ah ama iskuul dawladda ah ee kuunka arday ama 500 arday ee iskuulka ka tarax barayso maamulka 500 iskuul mid u tahay kormeerkaas wuxuu daaranaa imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sanadkan runtii ka dhacay marka meelo cusub waxa ku cusba sanadkan runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland imtixaanka furay khudbad qiimo badan ka jeediyay taasoo dhiirigelin runtii u noqotay ardayda iyo wasaaradda xafiiska imtixaanaadka runtii dhiirigelin u noqotay waxa ku cusbeyd markaas sanadkan in ardayda tukarraq oo ka mid ah ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah meelihii maamulka madaxweynuhu gaarsiiyey Soomaaliland iyaguna helaan fursad ay ku galaan marka imtixaanka fasalka 8-aad taas aan aanu dhiirigelisay inaan u tagnaa marka ardaydaas kala soo qayb qaadano maalintii ugu dambeysay xiritaanka waxa runtii aad ii soo jeetay ardaydaas oo sidee u xiiseynayeen waxbarashada iyo dadka deegaanka tukarraq runtii aad noo soo dhaweeyaan u mahadnaqayo
ayaa naga codsanay ka mid ah markaan secondary loo sameeyo rajuuc kuma dhahan arkaan balan qaadanayo in miisaaniyadda cusub lagu daro imtixaanka ee dugsi sare si lagu sameeyo lacag tukaraq waxaa ku cusbaa nidaamka loo ilaalinayay sanadkan imtixaanka oo nidaam casri aha waxaa cusbayd in wacyigelintii la xoojiyo la dardargeliyey waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyo macalimiinta iyo ardayda runtii wacyigelintii faraha badnayd oo wasaaraddu samaysay ay runtii hirgashay qaateen runtii imtixaanaadkeenna horena wasaaradda imtixaanaadka ee xafiiska imtixaanaadku runtii 22 sano imtixaanaadka la qaadayay aanay wax mudmuday ka jirin oo si hufnaana loo qaadi jiray sidii iyo si kasii wanaagsan sanadkana imtixaanku runtii u dhacay oo qaadeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka mudane daawuud iyo shaqaalaha ka howlgala xafiiskaas agaasimaha iyo sidoo kale wafdigu hogaaminayay waxay ugu dambayntii gaadheen deegaanka Tukaraq oo ahayd markii ugu horreysay adeegyada dowladda la gaarsiiyay deegaanka Tukaraq isagoona agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Abubakar oo halkaasii kusoo xiray imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland sheegaya inaan anigu kamid arday Tukaraqeed oo dugsiga dhexe kamid ah waxaan sheegaynaa in imtixaanka maanta aan u fariisanay aan umay imtixaanka dudubisana maanta galnay dudubisna dudubisna aan galnay imtixaanku aad buu fiicnaa si wacan buu imtixaanku u socday waxaan meesha ku galnayna waxay ahaayeen saddex degmaan ku galnay anigu ma ku hadlayaa magaca arday reer Tukaraqeed waa markii ugu horreysay manhajkan imtixaan la ka qaado waayo sanadihii hore dowladuna soo gaadhay dhibaato badan baa iska jirtay nabadgelyo la'aan waxyaalo fara badan baa iska jiray iyadoo sidaa tahayba haddana waxaan maanta noo soo goobay imtixaankii wasaaradda sayniska iyo waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dowladda Soomaaliland uga mahadcelineyna sida wanaagsan ay noogu soo fudaysay imtixaanka farxad baa maanta tahay markaa waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhan inuu imtixaanka soo gabagabay wasiirka wasaaradda waxbarashadana mudane Cusmaan Jaamac Cadeenle Hargeysa ka soo xirayo annagu wafdigeela socday afhayeenka wasaaraddu ka mid yahayna aanu ka xidhayna markaa gobolka sool gaar ahaan magaalada Tukaraq had iyo jeer horumar marka laga hadlayo albaabka horumarka laga galaa waxbarashada weyn xukuumadda Soomaaliland intii halkan ay timi waxyaalaha culays kala saaray ee madaxweynuhu amray waxa weeyaan in waxbarashada la xoojiyo iskuulkan Tukaraq waa la ballaariyey dhismayaal baa lagu daray waxa koo la sameeyey ciidamada anagu rajaad iyo halkan uga mahadnaqayna had iyo jeer dadka qaar marka ciidanka iyo haarkaan waxay ka yara qabaan sas laakiin ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhdooda guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool intay joogeen samafal iyo horumar bay ka shaqeyn jireen iskuulkana dhismaha deerkiisa kaalin weyn bay ciidamadu runtii ka qaateen aad iyo aad baan ciidamada qaranka ugu mahadnaqnaa guddoomiyaha gobolka mudane Cabdiqani oo dhalinyaraha muddadii uu joogay isna wax weyn buu runtii gobolka ka qabtay iskuulkana imika si fiican buu shaqeeyaa waa idinka arka maanta in imtixaankii Jamhuuriyadda Soomaaliland fasalada 8-aad lagu galay markii u horreysay waxaa noo qorsheysan in tayada waxbarashada kor loo sii qaado macallimiinta iskuulkan joogta la tababaro mushaarka intaan gunaysnayn gunada la siiyo tiradooda la kordhiyo waxaan kaloo kusoo kordhin doonaa guddoomiye iskuulka waxaan u samayn doonaa solar system u samaysa cadceedda leerka dabka uga dhalisa si dadka magaalada degan ay gelinka dambe wax ugu bartaan waxbarashada obadka marka laga tago waxaan culays ka saarnaa waxbarashada dadka waaweyn waxaan doonaa dadka akhris qoraalkooduna kor u soo kaco si gobolka loola tartamo gobollada kale Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana uu ka horreeyo aad iyo aad baan dadka bulshada gobolka Sool ugu mahadnaqayaa gaar ahaan deegaanka Tukaraq sida wanaagsan ay waxbarashadu u soo dhaweeyeen bulshada Soomaaliland bisharemo ogtiin waxbarashadu waa hubkii faahida lagu heegay bulshada Soomaaliland bisharemo ogtiin waxbarashadu waa hubkii faahida lagu heegay bulshada Soomaaliland bisharemo ogtiin waxbarashadu waa hubkii faahida lagu heegay malik waa malik waa malik waa malik waa malik waa مالك وا مسك حديد دونيدو ملاسن موجدهيدا مسك حديد دونيدو ملاسن موجدهيدا كلاميرتي اي معني سي ماركي قرسو